madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta safar shaqo wuxuu ugu anbabaxay dalka uu tagay Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynaha Soomaaliland ayaa noqonaya kii lixaad ee uu dalka kaga baxo tan iyo intii xilka loo doortay, waxaana uu saddex ka mid ah safaradaasi uu ku tagay dalka uu tagay Imaaraadka Carabta oo Soomaaliland kala dhaxeeyo xidhiidh ganacsi iyo mid maalgashi. Safarka madaxweynaha ee maanta ayaa waxaa ku wehelinayay wasiiradiisa arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, qorsheynta iyo sidoo kale gaashaandhigga. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyay safarka madaxweynaha iyo ujeeddadiisa, waxaana uu sheegay in safarkani yahay mid laba maalmood uu madaxweynuhu ku joogi doono dalkaasi. waxaan jeclahay halkan inaan ummadda reer Soomaaliland uga sheego uga baahiyo in uu jiro socdaal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ugu baxayo dalka Imaaraadka Carabta. Waa socdaal gaaban oo maalin iyo laba aan dhaafsiisnayn oo uu shaqo ugu baxayo madaxweynuhu. Waxay ku saabsan tahay xidhiidhadii iyo waxwadaqabsigii iyo maxaato iskaashigii horeba uga dhexeeya labada dal ayuuba socdaalkaasi ku saabsan yahay. Waana sida aan u sheegay, waa socdaal gaaban oo shaqo. Waxaa raacaya xubno xukuumadda ka mid ah. Intaas ayaan rabay inaan u sheego. Waana socdaal gaaban oo mataqaanaa waqtigiisii gaaray oo si degdega ay arrintiisu ugu dhalatay markaa madaxweynuhuna ugu baxayo. Cabdirashiid Cali Barre, Wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.